waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan dhowaan waxaa magaalada Buurama ee xarunta gobolka u dalsoo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biihi Cabdi kaas oo socdaalkii soo daarnaa kasoo qayb galka xafladda dhalinjabinta jaamacadda Camood socdaalkan madaxweynaha ayaa ahaatan iyo markii loo dhaariyay jagada madaxtinimo ee dalka inuu ku yimaado magaalada Buurama ee xarunta gobolka u dal hadaba imaantii ka madaxweynaha oo qaatay muddo hal maalina ayaa waxay wararku sheegayaan inuu kulamo kala duwan la qaatay wax garadka uqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan daba waxaan maanta hotel Ardoor ee magaalada Buurama kula kulmay siyaasi Umar Daahir oo inta badan ka hadla marxaladaha kala duwan ee gobolka ayaa waxa uu ka hadlay imaantii ka madaxweynaha waxaana uu sheegay xaaladda gobolka u dal ayaa rimii ka jiray iyo booqashadii madaxweynuhu ku yimiday gobolka Awdal. Runtii gobolka Awdal waxaa jiray xaalado suwan oo yaalay haddii tahay dhinaca Saamqaybsiga, haddii ay tahay maaragtay arrinta Gabiley